iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaaliland ka tagnaa ismaandhaaf siyaasadeed oo ku aadan qabsoomidda arrimaha doorashooyinka madaxtooyada iyo tan ururada ayaa maalintii shalay golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland cod aqlabiyada ku ansixiyeen in labadaasi doorasho la isisaaro islamarkaasina la isku sidko haddaba waxaanu saaka codbaahiyaha Baddacas24Tv oo dhex qaadnay bulsho weynta kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco si aanu dareenkooda wax uga weydiino dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaana siyaabo kala duwan uga dareen celiya arrimahaasi waana koon iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaana yidhaahdeen waxaa muhiima in golaha guud mooshinka ay soo gudbiyeen golaha wakiiladu inay meel mariyaan haddii ay u danaynayaan Soomaaliland iyo mustaqbalkeeda waayo cidda ay maanta ku xidhan tahay mustaqbalka Soomaaliland waa golaha guurti booshin sharci oo si saxa uga soo gudbay golaha guurti ee Soomaaliland golaha wakiilada Soomaaliland ayaa la keenay golaha guurtida waxaan rajaynayaa insha Allah in Salmaan Maxamuud Aadan uu ka gudan doono waajibaadkiisa sharci oo insha Allah taala uu marin doono golaha ee madaxweynaha Soomaaliland haddii uu mooshinka saxiixi waayo go'doon siyaasadeed uu geli doonaa waxaan haboon in madaxweynuhu waddanka u turo waayo dama jiraan duruufihii sharci uu sheegay ee dastuurka qornaa ee sheegayay in madaxweynaha lagu kordhin karo abaari ma jirto amni xumo maanta Soomaaliland kama cabanayso madaxweynuhu wakiil la tukareeq socday marka madaxweynaha waxaan lahaa insha Allahu tacaala madaxweynahaagana ku qanac Soomaaliland u tur salaamu calaykum bismillaahi raxmaani raxiim bismillaahi raxmaani raxiim dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa golaha baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay maanta waxaa garatay wixii la idin doortay haddaad tiin golaha baarlamaanka wixii la idin doortay baa garateen halka ka socda ka wada waddanku waxa weeye inuu isu dheelitiraado waddanku dhinac buu ka raraa dhinac buu waddanku ka raraa golaha baarlamaanka guurtida waxa leeyahay guurtida ha xagal daacidnina oo ha bari furina waxa baarlamaanku sameeya ku raaca wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ma muuqdo way waa hadlayaa waa hadlayaa halo waan waan doon ma waa sunta kamarada bismillaah bismillaahi raxmaani raxiim halkan waxaan ka salaamayo waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan leeyahay baarlamaanku waxay codayeen qarad bay codayeen meel xun way mariyeen waxaan anagu aaminsanahay inaan la isasaarin labada doorasho waana khalad halka dalka ayaa lagu ciyaarin ciyaarta dalka laga daayo ha lagu celiyo sideedii ay ahaan jirtay doorashooyinku ay kala baxsanaayeen saasaan anagu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu annagu waxaanu doonaynaa doorasho oo aanu doonaynaa doorasho oo aanu doonaynaa doorasho mid nabad iyo caano qabaanu doonaynaa ayaanu doonaynaa dalku waa wareeray doorasho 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 dareenkaygu waxaan dareenkaygu yahay labada doorasho isma qaban karayaan isma qaban karayaan waxaan leeyahay hal kala dajiyo labada doorasho baarlamankuna ha iska daayo kala baxbax ha iska daayo oo baarlamanku sida aan u dooranay baarlamanku ha ahaa uu codee waxaa muhiima in golaha guud mooshinka ay soo gudbiyeen golaha wakiiladu inay meel mariyaan haddii ay u danaynayaan Soomaaliland iyo mustaqbalkeeda waayo cidda ay maanta ku xidhan tahay mustaqbalka Soomaaliland waa golaha guurti booshin sharci oo si saxa uga soo gudbay golaha guurti ee Soomaaliland golaha wakiilada Soomaaliland ayaa la keenay golaha guurtida waxaan rajaynayaa insha Allah in Salmaan Maxamuud Aadan uu ka gudan doono waajibaadkiisa sharci oo insha Allah taala uu marin doono golaha ee madaxweynaha Soomaaliland haddii uu mooshinka saxiixi waayo go'doon siyaasadeed uu geli doonaa waxaan haboon in madaxweynuhu waddanka u turo waayo dama jiraan duruufihii sharci uu sheegay ee dastuurka qornaa ee sheegayay in madaxweynaha lagu kordhin karo abaari ma jirto amni xumo maanta Soomaaliland kama cabanayso madaxweynuhu wakiil la tukareeq socday marka madaxweynaha waxaan lahaa insha Allahu tacaala madaxweynahaagana ku qanac Soomaaliland u tur salaamu calaykum bismillaahi raxmaani raxiim bismillaahi raxmaani raxiim dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa golaha baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay maanta waxaa garatay wixii la idin doortay haddaad tiin golaha baarlamaanka wixii la idin doortay baa garateen halka ka socda ka wada waddanku waxa weeye inuu isu dheelitiraado waddanku dhinac buu ka raraa dhinac buu waddanku ka raraa golaha baarlamaanka guurtida waxa leeyahay guurtida ha xagal daacidnina
waxa bari furina waxa baarlamaanku sameeyay ku raaca wa salaam aleekum raxmatullaahi wa barakaat ma muqdo way wa hadlayaa hadlay yaa yaa halow waan waan do ma waa sunta kamarada bismillaah bismillaahir rahmaan rahiim halkaan waxaan ku salaam iyo raxmatullaahi wa barakaat waxaan leeyahay baarlamaanku waxay codayeen qarad bay codayeen meel xun way mariyeen waxaan anagu anagu aaminsanahay inaan la is saarin labada doorasho waana qalad halkaas dalka ayaa lagu ciyaarin ciyaarta dalka laga daayo ha lagu celiyo sidii ay ahaajitay doorashooyinku ay kala baxsanaayeen saasaan anagu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh hadi weeye kowde annagu waxaanu doonaynaa doorasho waanu doonaynaa doorasho waanu doonaynaa doorasho mid nabad iyo caano qabaanu doonaynaa ayaanu doonaynaa dalku waa wareeray doorasho dareenkaygu waxaan dareenkaygu yahay labada doorasho isma qaban karayaan waxaan leeyahay hal kala dajiyo labada doorasho baarlamankuna ha iska daayo kala baxbaxa ha iska daayo oo baarlamanku sidaan u dooranay baarlamanku ha aha uu codeeyay afta british Baddacas24TV Burco shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel abaalmarinta macmiil noqo milkiile si aad uga mid noqoto guuleystayaasha abaalmarinta raac tallaabooyinkan ku shubo $100 ku hadal ama internet data macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 9-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga e-dahab ugu dambaynna markasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado waa markasta oo guushaadu dhowaato wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel